caafimaadnay aad baan ugu fiicanahay dawadii waan qaatay waana ku bogsaday sodowada shirkadeena Betatianis Betlife xanuunka loo yaqaan gaastariga oo dhulka Soomaalida si weyn ugu soo badanaya oo bulshada qaarkood ay waliba bulsho badan ay la nooshahay ayaa waxa ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan xanuunkaasi waxaan ay sidoo kale ay dawooyin ugu raadsadaan wadamo kala duwan oo ka tirsan adduunka haddaba shirkad lagu magacaabo Tianish oo magaalada Hargeysa ku taala ayaa qaar ka mid ah dadka xanuunkaasi la nool gaar ahaan xanuunka gaastriga waxay sheegeen inay kaga bogsadeen dawooyin ay shirkadaasi ay siisay telefishanka xukraadiisu oo ku galay sidii uu soo ogaan lahaa dadkan markaasi ka bogsaday xanuunka gaastriga nooga warameen sidaay uga bogsadeen iyo waliba dawooyinka ay isticmaaleen waxa halkaas sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaasi oo faahfaahin ka bixiyay dawooyinka ay hayaan ee bulshada ugu tala galeen waan dhowahay maasha Allah goor magaca magacayga waxa la yiraahdaa Sahre Iid Lacabdi aad baan shirkada ugu mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadsan kale alxamdulillaah rabbil caalamiin waan ku caafimaadnay aad baan ugu fiicanahay dawadii waan qaatay waana ku bogsaday xanuunka wallahi xanuunkaygu gaas buu ahaa yacni gaas in badan haysay dawooyinkeennana waxba ii tari waayeen maasha allah markaa kumbinigana dawo u soo doontay dawooyinka waan ku fiicnaaday waana ku caafimaaday way bal ka waran markaa markii hore iyo waqtigan hadda farqiga u dhexeeya alxamdulillaah dee markii hore labada cisho hal mar baan dawo yaro iska cunay jiray waxba iyadu ni tarintay haddana labada cisho dawada markan ku yara leeleel haddana dawo kale haddana dooninayay cunta yar haddan cuno gaastaygu ku caysay alxamdulillaah imkan tan dawadan qaata wallahi aad baan ugu fiicanahay inta badan wax la yiraahdaa de gaastu way iska dhib badan tahay wadamo badan baa loo tagaa shirkadani marka la kulantay aad u timaa dawooyinka qaadatay markaas aad isbeddelka dareentay ma jirtay se meel horaad soo martay oo dawooyinkaasi haa waan tagay dhakhaatiir badan oo Hargeysa ka mid ah baan tagay Ethiopian tagay waxa ka mid ahayd dhakhtar Hargeysa oo tagay ugu yiri beerka dushiisa wax ku yeelay gaastu waxaan tagay dhakhtarku yaala Herer nin la yiraa magaciisa Iimaan kabacdi dawooyin bay soo siiyay saddex bilood baan cunay waan ku noqday haddana daweero kale isoo siiyey waan cunay wallaahi wax isbedela kumaan arag dhowr cisho kabacdiba gaasti sideediibay haddana aan xanuunka u dareemay alxamdulillaah anigoo sidiiya ayuu ilaahay kumbinigan keenay Tianis shaqaalaha ka howlgala ayaa dawo iiga soo qaaday sida haajigaygoo kale alxamdulillaah dawadii imika muddo waxaan cunay laba bilooda waan ku fiicnaaday horta bishii horese waan ku fiicnaaday alxamdulillaah bishii dambena anigu xanuuna qabi baan iska cunay alxamdulillaah marka maasha allah waan ladana aad baan u fiicanahay waxaan leeyahay bulshooyinka soomaaliyeed sida imika dadkan dee Hargeysa oo kale anigu Hargeysan ku suganahay waxaan leeyahay dawada ka faa'iideysta dawada qaata dawada aad iyo aad baad ugu caafimaadaysaan maasha allah aad baan anigu u fiicnaaday markaa waxaan leeyahay dawadan ilaahay baa inoo keenay kumbinigan dambinayna filanayn anuu mabaan filanayn horta markaan kasoo noqday Herer dawadan baa dehelaysa oo gaasta ah alxamdulillaah ilaahay baa ii keenay waan cunay waana ku fiicnaaday maasha allah waxaan uray ma dareemo si fiican baan u shaqaystaa alxamdulillaah waxaan leeyahay ka faa'iideysta marka ma dhanka dawada ayaa tayadeedu wanaagsan tahay saas dhameeyaa anigu haa dawada taye fiican bay leedahay laba dawaan cunay waxaan cunay sida dawadan la yiraa Superlina iyo dawada Sinki maasha allah aad baan ugu fiicnaa shirkadan ka helay haa Tianis maasha allah marka waxaan leeyahay wallahi shaqaale aad u barakeysan ayaa dadka gaarsiiyay waxaan leeyahay shirkadan ilaahay baa noo keenay Tianis waa ka bidi aad fiican maxaan ku dhahday markan hooyo keenay sheybaad la mariyay marka hooyo markii hore curuqay aad uga xanuunsanaysay markii maxay ahayd la saaray dawadii maxay ahayd la keenay dhaqtarkii dawadii loo qaaday waxa sameeyay maxay ahayd in la sheybaad bal guuriyay maxay gaastiri bal lagaa duwin maxay ahayd
حنونا دي أرتن وحبا كا هيا بجاس تريكا كوكو ترن كدي من جاس تري بالجدوي مكان لحد وقعتي ولا بس برينا حبة برينا ولا بس إنكيا حبة فتالتيا يوم حنقول هذا تي عم تكامل تاي دنو وين محي هذي ليرة هذا وتشتون لحد وقعتي كما شاء الله هبين كيف يسبدل بيدارنتي الحمد لله مركا مرخي لوس مرلبات كي شبار كوسو نقطين يدودي سو ان ولد ما سنه بار مرني سو ابل غودي اد باد فيعناتو ما هيدي جلبي حني عروقها نو كل 20 سنه هويدي وخبا كمي ميدان مانا اها ان ما ينه وخ ميره جيرين ما هيدي وخنا ما قبس جيرين ان حدنا الحمد لله مركي غتري دركي بان ميدي مالتي ساي ودميستوي بل بي قادنسي بيشي مركي ساو غدميستوي حي جيري aad baan hooyo ugu lana maanta dharkii aan maray waan farxay waayo farxad bay ku noqonaysa markay maamada ayo anagu ligeed waxba meeri jiray hadana meeratay aad bay u fiicantay marka jilibkaas ay qodax kaga jirtay oo bir hore ka gashay marka aad bay ugu dar markay laabtana nafta ka dhacaysay markay soo in fidisana nafta ka dhacaysay marka deelaha markii de waa duwa ajiib weeyaan oo deelaha baa noo soo diray markan in isha ninkii inankii soo gaarsiin la sharaf iyo karaamo korki saate waan u ducaynay mar walba oo noo ducaya waxa la dhabshaar maxamed muusa la dhahda kulay muqdisho jooga ee waa ablan qaali weeyaan raantii aniga meel weyn taagan marka deetana markii aan ku yidhi ablan waxaan doonay oo fursad shaqo aan ku soo helay kadib waxaan ku yidhi ablan waan hayaa hooyo waxaan sarsan ayaa noo joogta oo uruqahay waxa aad u liidatay mal helaya dugo haabi ugu dhaqtarka geewaan geeyay dooyin khaas aan u qaaday de mashaallah aad ugu fiican tahay adana mar walba way amaan tahay waxa tiraadee maanta way nooyimay laakiin ma helelino fa gurbi waxa ku yar mashquul sanayd marka aan aad doonayeen aanu hadlay maxaydi waxaan leeyahay baahweynta inshaalla Soomaalida waxaan leeyahay kasoo qayb gala Soomaaliland ma joogna halkan gacanta weeyaan maxayda xaruntu marka wadmay ma kartaan maxaydi la baradana wad helaysano waxa ku qoran doona inshaalla shaashada waana yar xabeysanay sorry way garanaan doonaan bal hadii aad ugu noqotid een hore markii ay hooyay ee marka ay xanuunkan leeyahay gastriga bal waxyaabaha la soo marteen iyo meelahi kala duwanaa soo marsay markii hore waxay tagtay ee dhowr meelood bay tagtay oo dhaqtar badan way tagtay hooyo maxayda wala sheebaal mar walba hal goor jiray waxa ku hayay in gas ridiga raacay marka in waxba uma tir jirin oo haday isticmaasho cuntadii marka cuntadu ku kacay habeen oo dhan aan yar boodayo waxa malaya aan ka cunay jirtay marka ay maanta laakiin markay dawadi qaadatay hal bilana isticmaashay ma sha Allah hurdada way saaxata cunta kasta oo cunta haday tahay hargo haday tahay pasto in maxaan ku dhahday cuntooyinkeena kala duwan bariiska sida in maxaad la xado kale aad ugu fiicantay ma sha Allah waana de waxa Ilaahay noo soo diray weeyaan ismaan lahayn ba horta qodaxdaas aba ugu sii darnayd bagaastiriga hooyo de waxa aan boray xasibka kaga degay laakiin qodaxdaas oo de in badan haysay maxay hayday ka baqanaysay in qaliin iyo waxa gasho ayaba ugu sii darnayd ba oo maxay hayday ay aad u la sii leedatay bismillaahir rahmaanir rahiim horta maanta waxa noo sharaf iyo karaama runaantii bukaana aad u qiimo badan oo runtii saari kamid tahay oo runtii ma sha Allah ayaa oo maanta ma aragtay farxadeyd damaashad ka yeeshay runahantii in maanta aan la kulanno runtii maamo dhaqaatiir badan soo martay runahantiina dhaqtarkan maanta shirkadda Tianis oo runtii sidaan naadi sheegtay anuu ka hawlgalo runahantii magaalka waxaan ku fadhinaa ma sha Allah 4 qof oo runtii shirkadda ka hawlgala sidaan naadiya Fadhaa Usmaan Cabi runtiina aad baan ugu hambalyeynayaa maaragtay sida quruxda badan ay maamadaasi maanta runtii xaqiiqada ay ka hadashay in dawo runtii dabiiciya oo maaragtay black chemical ah in ay taalo shirkadda Tianis runaantii wax weeyaan wax kasta batay leeyihiin runtii qofka bil aadanka marka uu dawo qaato uu dawadaasi ku caafimaado runaantii xaqiiqada ayuu ka hadlayaa een ma sha Allah een kulli bukaano badan runtii way iman doonaan insha Allah oo libana iyagana aan ka warbixin doono een maanta waa hordhacaygii koobaad waana run ahaantii farxad iyo noo damaashad ma sha Allah runtiina waxaan leeyahay bulshooyinka run ahaantii dal iyo dibadba joogta shirkadda Tianis fursad shaqo iyo fursad caafimaad ba runtii way taala runtiina
دختر كان وحو كيا لورت دا انرجي سو حكو يالا صدح دختر ميدو حكو يالا تياتر كا ميدو حكو يالا حراور كان انو كاول غلني امامدن هي كو عافيمادينا حدا وقت حاضر كان ان انو كاول غلنا لو حكو يالا غانتا رونانتي مامولكا مهردونا رونانتي وا شبعان يوسف ان يدان وان ام حد نقنا رونتي سدا قرخدو بدن ماركتي اي شقاله هوفن او قيمه بدن رونتي اي جوغان مر ولبنا سي قرخ بدن اي نولا شقيان ما شاء الله ان صاحبكي عمر بتاشن وحن لا ما شاء الله صاحب رنتي اد بدو ما سنتهي رن هانتي صاحبكي لفتي سانو لانه اديغا لفتادو واد نلا شقيسن كرتا اديغو هولهاغا شقوتا اد رن هانتي هلكن نغلا شقيسن كرتا رنتي رنتي قوف كاستو او ماركتي مانتا شقاله وحن رنتي دريمي كرا انان رنتي مشاركه او قادنيا أنا رنتي حقيقي أنا كفلين أنا كي يوم أشقيا رنتي شقدان كشقيو مشهر كده يوم مفلنا حقيقي دان كهلا يا رنتي معناته هل كان إمتداي يا ما أنت يسكت مدمه ما أنت درج أدو نعكسن بس تها لقالة وانك قاطي رنتي ورتشين يا أولي منه إن لقالة بدن أو رنتي سي قادم دانو ويج ولبا مرك درج سو قادو رنتي ويج ولبا وحكوس ودعيا لعجيا كوس ودعسا بيشيكو مترتو imkadadu waxa jira een runahaanti imka maamulka meesha sida shibcaan yusuf oo kale runahaanti dhaqaale badan inay u soo dhacaan weegi een runtii ay dad kala duwan caalamka hoggaaminayso een runahaantina sida aniga oo kale imka jabuuti een maxay hay'adaha hargeysa een suuudiga tiiman kala duwan ayaan runtii hoggaaminaya een sida hoggaamisadeeda naadiye sheekh abdullah yusuf weeyaan وانا مامولكي ماشا رنتي يقصو عسونتي ادبانا نوغا همبليانيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دماغ السلامي برشادة صومالية ملك سيكون ورشايبا قلبو عانو ونسن دماغ عانو ونو همبليانيا تدكاس بدن اكسو قيب كاليسيا امقران سعودي استان وفهمان كمان انتانيس يو تشيدون كيسي وحيابو قبطو رنانتي واركتان تد بدنو سيا ولا لها يهوري وربحناي dad badan oo kamina kale caafimaad kamina waxyaabo ugu weyn oo bixiya walaa fursad shaqo iyo fursad caafimaad fursadii caafimaadid keenay maanta taas aad aragtaan dad badan caafimaad kale oo maanta ka gaaray guulo caafimaad oo dhaqtar badan Soomaaliya haday Itoobiya noqoto haday meel kale badan noqoto sidoo kale kamina wuxuu siinayaa dhalinyarteena ama bulshada Soomaaliyeed inay fursad shaqo ka helaan oo maanta dadkii gaarsiin karaan waayo caafimaadkii qofkii markay gaarsiiyaan waxay keelayaan dhaqaale bi keelayaan ka sameeyaan ummadeena waxa ugu weyn ee u baahan tahay waxa weyn waa caafimaad caafimaadku waa furaha nolosha qofka hadaan caafimaadaysan waxay ka dhigan tahay noloshiisa madow bay ku jirtaa marka kamaan waxyaabo ugu muhiimsan oo soo saaro waxa kamida caafimaad caafimaadkaasna bulsho badan ku caafimaaday oo iga horeeyso warbixinaysa waarkiseen markaas kulli waxaan leeyahay wax halkeed ku dheereen bulshada Soomaaliyeed meel kasto joogtaanba kamaan waxa keelaysan caafimaad caafimaadkaas oo maanta ay ka ciribtiraa xanuunadaas idin haya ومركي ورئيسي شركات فردقيدو يهي مقالدا هرقيسا اي شاكتو اينا اي داد بادان اي كاقبوك سدين حنوكا غاس تريقا مركي اي سيساي دووي اينا اي هايسو شركات دان اي سدو قلي شاكتاي اينا اي فرصادو سدو قلي شاقاي وهايسو بلشادا عمر علي دوالع مرشباش حقر اديس هرقيسا